daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyo kaga hadli doono marinu helidda cadaaladda taas oo ay fulinayso hay'adda Aadam Academy iyadoo kaashanaysa hay'adda EAG iyo wasaaradda cadaaladda Soomaaliland qaybo kala duwan oo barnaamijyo ku saabsan iyo waraysiyo arrimahaas ku saabsan ugu horeyn barnaamijkeena koobaad ee ku saabsan marinu helidda cadaaladda waxa faahfaahin ka bixin doona ujeedada barnaamijkani iyo waliba waxyaabaha ay ka faa'iidi doonto bulshadu Yusuf Maxamuud Xuseen oo kamid ah مسؤولين هيئة آدم أكاديمي وقررنا نسوي يوسف كسر دو برشة تي في بالبرنامج كان يوم مهمة دي سنة غورنا هيئة آدم أكاديمي مركورات دان كهرية واحد هاي يهالك كشقيسي واحد قبطه هو institution أما هو NGO محلية وودن كجوديسة كشقية خاصة دانو شقية عدد كدبت النقالة نقان كل عادي dadka inta badan lagu tiriyeen dad laga tiriyay badan yahay oo la yiraahdo number ahaan waa dad bulshada dhexdeeda ku yar waa dad inta badan la yiraahdo codkoodu aan meel dheer gaadhin waa dad dhaqaale ahaan barakaysan oo runtii iska liita dhaqaale ahaan aqoon ahaan iska yara xoogaa barakaysan iyaga laftirkooda aqoon ahaan iska maxalada aan aad u wanaagsaneyn waa dad bulsho ahaan runtii aan aad u wanaagsan dhaqamo badan oo la soo waaday awgood Aadam Academy waa institution markaa u shaqeeya dadka laga tirada badan yahay ama inta badan dadku waxa u yaqaanaan magacyo iska maxalli ah wadanka gudihiisa ah oo la yiraahdo magaca iyo tusaalahan gabooyin beelaha ama bulshada la soo yiraahdo gabooyin marka Aadam Academy waa institution inta badan soo ka shaqeeya horumarinta guud ahaanba bulshadaas waxa kamid ah waxyaabo ka shaqeeya waxbarashada waxa kamid ah in uu qaado waxa la yiraahdo kor u qaado dhaqaalahooga oo isagoo u maray inta badan uu sameeyo shaqo abuuro ama ha noqoto mid isagu mucaawimooyin ama iyo funds uga raadiyo wadamada ama international donorska ilaahay baa deeq bixiyahay laakiin deeq bixiyaasha caalamiga ama ha noqoto inay iyagu iskood u fangareeyaan dhalinyarada ka soo jeeda bulshada caynkaas ah si ay in xaaladooda dhaqaale adag ay kor uga soo qaadaan ay u noqdaan bulshada dhaqaalaha markaas isku filan waxa kaloo kamid ah waxbarashada ay ka shaqeeyaan oo Aadam Academy waa institution soo aasaasay school ku dhex yaala xaafadda Daami schoolkaas oo inta badan ay wax ku bartaan dad danyar ah oo bulshada ka soo jeeda iyo dadka kale aan bulshadaaba ahayn la degay dadkan oo iyaga laftirkooda laga saacidin wax ku bartaan halka maadaama ay awoodin inay bixiyaan haynta dhaqaale lagu talagalay waxbarashada caynkaas oo kale ah Aadam Academy markaa sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa suu kor ugu qaado in waxbarashada dadkaas tayahaan uu kor ugu qaado waxa uu inta badan xiriir la sameeyaa iskuulada private-ka iyo kuwa public-ka si uu u fududeeyo ama uu runtii ugala xaajoodo tiimamka caynkaas ah inay jiraan xaalado dhaqaale oo ku gadaaman dadka markaana u saamaxayn inay iska bixiyaan runtii maxaa la yiraahdaa dhaqaalaha loogu talagalay ama fiiga loogu talagalay inay wax iskaga bixiyaan ama wax ku bartaan marka Aadam waa institution iska soo xiriir la sameeyaa ama private school iska soo xiriir la sameeyaa inta badan uu kala hadlaa arrimaha soo kala ku dhawaad 260 arday bay secondaryada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku qaybiyeen isla sideedii waxay sii sameeyeen Aadam Academy markay ardaydaas ay ka baxaan iskuulada secondaryada waxay ku qaybiyaan meelaha la yiraahdo jaamacadaha Hargeysa kamid ah oo inta badan iyadoo naga saacida scholarship-yada waxa kamid ah jaamacadda Artemis sidoo kale Aadam Academy iyadoo ka duulisay inay kor u qaado in waxbarashada dadkan waxay inta badan xiriir la sameysay dawladii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ahaa mudane Silaayo Axmed Maxamuud Silaayo oo isagu 2014 miisaaniyada ugu daray tiro ilaa dhowr iyo 30 arday ah oo jaamacadaha Hargeysa runtii jaamacadaha kala duwan dalka gudihiisa ku yaala oo miisaaniyadii waqtiga ugu daray si ay haynta dhaqaale looga baahan yahay jaamacadda ay iska uga kofar gareeyaan alxamdulillah rabbil caalamiin aadan halkaas ay xagga dhanka waxbarashada Aadam Academy waa sida aan ku soo sheegay oo institution sidoo kale ka shaqeeya caawinta dhanka caafimaadka in ka badan 700 oo qof ayuu u sameeyay ama uu ka caawiyay qalliin indhaha bulaasha iyadoo ay la kaashanayso Hargeysa International Hospital marka waa institution meel kala duwan inta badan ka shaqeeya oo ay kamid tahay meelaha aan ku soo sheegay Aadam Academy waxa sidoo kale ka shaqeeyana awoodda saaran
in beelaha laga tirada baday ama gabooyaha loo aqaan ay awood saaraan sidii xuquuqooda siyaasiga ah ee hadday noqoto inay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka hadday noqoto baarlamanka hadday noqoto golayaashan kale cabinet ministries ama wasiirada oo kale agaasimayaasha in inta badan pressure ku saarto ama ay awood runtii culays badan ku saarto in dadka la dhigeysto codkooga ay qayb ka ahaadaan dadka go'aanada masiiriga jara qayb ka ahaadaan dadka inta badan ka qayb qaadan kara Soomaaliland iyo hore socodkeega Soomaaliland iyo dimuqraadiyadeeda Adam Academy markaa iyadoo dhankaaba ka sii runtii ka fakiraysa dhawaan Adam Academy waxay bixisay tababar la xiriira dadkii musharaxiinta ah isla deegaanka ka soo jeeda tababarkaas oo ahaa in bal kor loogu qaado xirfadahooda inta badan tartan baa la galaa tartankaas wuxuu u baahan yahay in la sameeyo pre-planning ama qorshe ka horeeya doorashada qorshooyinka la dejiyo and then qorshayaasha laga wada shaqeeyo kadibna qorshayaasha la wada diyaariyo lagu hawlgalo marka Adam Academy waxay ka saaciday aqoon ahaan ay dhistay dadkii musharaxiinta ah ee la doonayay inay hawsha caynkaas amaraan maanta hawshan aanu fadhino halkan arrimaha cadaaladda khusaysa Adam Academy 2019kii hay'adda la yiraahdo EHA Expanding Access to Justice afka qalaad lagu yiraahdo laakiin micnaheedu noqonayso ballaarinta marin u helidda adeegyada cadaaladda ama ballaarinta marin u helidda cadaaladda oo runtii oo program runtii 2019kii ka hirgalay Jamhuuriyadda Soomaaliland oo loogu talagalay in badan runtii Soomaaliland dadka la sameeyo system cadaaladeed oo wada qaada guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la horumariyo adeegyada cadaaladda qaranka oo la horumariyo maxkamadaha oo la horumariyo systemka legal organizations ama ururada maxalliga ee bixiya kaalmooyinka sharci 2019kii Adam iyo EHA waxay sameeyeen mashruuc ay ka wada shaqeeyeen oo runtii aad iyo aad u miisaan lahaa oo qiimo badnaa oo bilaabmay May 2019kii oo ahaa mashruuc inta badan la xiriira sidii ay dadka laga tirada badan yahay ama dadkan dhibta dhaqaale ku dhacday ee dhibta dhaqani ku dhacday ay u heli lahaayeen arrimo cadaalad ama fahan aqooneed oo miisaan leh oo cadaalad iyo nidaamyada loo maray iyo si ay u kala duwan tahay loo maray intii mashruuca aan ka wada shaqeynay anaga iyo qolada EHA la yiraahdo oo kaashanaysa wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxaan tababarsiinay in ka badan 400 oo ka mid ah bulshadaas oo loo sameeyay in la baro ama barashada arrimaha sharci oo ay ka mid tahay inuu qofku barto xaq uu leeyahay inuu qofkaasi heli karayo nidaam sharci inuu qofkaasi uu heli karayo adeeg sharci meelaha kala duwan ee cadaaladda qofkaasi uu ka heli karayo sababaha qofka muwaadinka ah loo xiri karayo saacadaha tahay in qofka muwaadinkaas xidhnaan karayo xilliga tahay in qofka la horgeyn karayo maxaa la dhahaa maxkamadda dambiyada ay u kala duwan yihiin maxkamadda degmada awood ay leedahay maxkamadda maxaa la dhahaa gobolka awood ay leedahay qaababka kala duwan marka maxaa la dhahaa ay ku kala duwan yihiin iyo dariiqooyinka saxda ah ee inta badan la xiriira justice pathways ama dariiqooyinka saxda ee loo maro cadaaladda qaababka inta badan loo sameeyo legislation processka qaababka loo maro hanaanka ama hanaanada kala duwan inta badan loo maro arrimaha cadaaladda marka EHA iyo Adam Academy iyagoo ka duuleen koron in loo qaado wacyiga ummadaas iyo aqoonta sharci ee runtii ay ummadaas ay u baahnayd in badan barato waxay markaa tababarsiisay in ka badan 400 bulshadaas waxay sidoo kale kor u qaaday wacyiga oo tababaro runtii caalamiya oo aad u qoto dheer oo sharaxaya siday ummadan ugu baahan tahay inay hesho tababaro caalamiya oo la xiriira si dadka cadaalad u heli lahaayeen cadaaladda waliba qaybaha la xiriira formal justice-ka customary laws-ka iyo waxa la yiraahdo Allahumma salli ala Muhammad nidaamkii islaamiga ama shariica lawgi in dadka marka lagu dhiirigeliyo dadka waxyaabo caynkaas bartaan in dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland la baro qaybihiisa damaanad qaatay in qofkaas heli karo adeegyo cadaalad oo dhameystiran kaas oo lagu muujinayo in dastuurku uu damaanad qaaday in qof kasta oo muwaadin ah uu xaq u leeyahay inuu helo adeeg cadaaladeed oo hufan oo toosan marka muddadaas 400 bulshada ka mid ah ayay ku guuleysanay as EHA iyo Adam iyo wasaaradda cadaaladda ahaan inaanu tababarka caynkaas siino kuna guuleystaan in badanna fahmaan inay barteen maanta afalada ilham waxyaabaha ugu quruxda badan ama dariiqooyinka ugu quruxda badan
ama fahanada ugu miisaanka weyn ee la xidhiidha dhammaan dariiqaadka kala duwan ee arrimaha cadaaladda taasuna waa ujeeddada EHA ay ugu tala gashay in ay samayso adeeg cadaaladeed ama marin cadaaladeed oo cid kasta oo u baahan inay hesho cadaalad ay u mari karayso maanta EHA Adam Academy waxay runtii aad iskaga kaashanayaan si xoojinta isla barnaamijkaas in bulshada wacyigeeda kor loo sii qaado in intii la gaadhay in ka badan la gaadho EHA oo runtii ka duuleysa in ay samayso nidaam dadku wada fahmi karayaan ayaa waxaan hadda wadnaa barnaamijyo si toos ah uga bixi doona haddii alla qadaro bulsha TV iyo Sahan TV insha Allah taala oo wiigiiba mar laga soo deyn doono barnaamijyada la xiriira barashada sharciga oo bulshada lagu dhiirigelin doono inay bartaan EHA iyo Adam Academy si marka loo gaaro waxay si dhow doonayaan inay uga wada shaqeeyaan barnaamijyada caynkaas arrimaha cadaaladeed aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in bulsha TV iyo Sahan TV ay nagala shaqeeyaan arrimaha caynkaas insha Allah taala waxaan rajaynaynaa bulshada sida ugu qurux badan leh uga faa'iideysan doonto aad buu mahadsan yahay Yuusuf Maxamed Xuseen oo kamid ah mas'uuliyiinta hay'adda Adam Academy oo faahfaahin naga siinayay muhiimadda barnaamijkan marinhelida cadaaladda ee telefishinka bulshada kala socon doontaan waraysiyo kala duwan oo ku saabsan arrimahaasi uu inaga siiyay hadda aynu galno barnaamijka koobaad ee ku saabsan marinhelida cadaaladda waxaanu ku waraysan doonaa garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ugu horeyn garyaqaan ku soo dhawow telefishinka bulsho arrintan ah cadaalad inuu qofkii muwaadinka helo iyo cadaalad helidiba bal faahfaahin naga sii وماسي تيفيق بلشو وحوي وبرنامج في عن وحوي مرن كلام مر عدالته ومهم إنه قفكوا قاعدوا تستور كأوع شرعي وقصر رئيس مالان وهشيس بلشو وحنا لدغن قليل لابد يكون تستور كوي شيء يا إن هايدو قرصور إجران أولو دعوده ومرن كلام مر عدالته هاي marka dastuurku sidoo kale wuxuu farayaa in qof kasta oo magaranaysa xuquuq ka maqan tahay ama dhibaato tirsanaya ama dulmi tirsanaya in sifa sharciga waafaqsan uu u maro inuu cadaaladiisa hesho laakiin aanu sharcigii qacmiisa ku qaadan oo ka dacwada hay'adaha khusayso maxay sharciga maxkamadaha institutionada gaarka marka dariiqa uu qofku u marayo inuu ogaado oo cadaaladiisa maxay ku sugo waa muhiim وانا تا ugu muhiimsan maxay marka la joogo dhanka cadaaladda marka qofka waxa loo baahan yahay caqabadaha ka hor iman kara caqabadaha waxa kamid ah qofka dacwadda furanaya inaanu awareness wacyigelin baanu ka haysan dariiq uu mar lahaa sharci maxay ashkatadiisa aanu hayn waxa kale oo jirta inaanu dhaqaale haysan qareen ka caawiyo ama dacwadiisa uu gala marka haddii qofku ay dhaqaalo xumo ku timaado waxa weeye dastuurku wuxuu sheegayaa in maxay ahayd wuxuu sheegayaa in qaranku kafaalo qaado dastuurka qodobka 8 wuxuu sheegayaa qaranku inuu kafaalo qaado kiis miskiin u sameeyo qareen u qabto qofkaan awoodi karin si aanu xaqiisii aanay u dabrin lacagtu marka iminka xeerka maxay kaalmada sharciga wali lama hirgelin laakiin waa muhiim oo loo baahay door uu ka qaadanaya imkana maxkamadu way sameeyaan kiis miskiin oo waxa ku sameeyay qofku codsi buu soo qortaa codsiga markuu soo qorto maxay gudoomiyaha maxkamadda ay taala dacwadu ayaa maxay heeday ayaa qaraar kaga dhaafa markuu maxay heeday ay dhinacu soo gudbiyo marka inaanu qofku xaqiisa iyo cadaaladiisa maxay aanu ka hadhin iyo marinada cadaaladda uu marayo raadsado oo inta badan maxay wacyigelin ay keenaan baa muhiim ah si guud garyqa waxaad nooga warantaa dastuurka Somaliland iyo waxa uu ka oranayo in qofka muwaadinka uu cadaalad helo dastuurku wuxuu u taageerayaa dastuurka horta wuxuu ka hadlaa mabaadi' guud ya qodobo guud buu ka hadlaa qodobada guud uu ka hadlayana xeer gaar ah si qeexa oo mesela imka oo kale markuu ka hadlayo garsoorka oo kale garsoorku sheegaa haykalkooda qaab dhismeedkooda sheegaa inay garsoor ka madax banaan yahay dawladdu sheegaa xeerka gaarka si qeexayna waa xeerka maxay ahayd xeerka nidaamka garsoorka xeerka gaarka si qeexaya marka dastuurku waxa weey wuxuu sheegayaa mabaadi'da guud ee waxa weey qof walba inuu sharciga u siman yahay maxay ahayd qof kasta in aan sharciga hortiisa lagu kala sareyn midab
muxuu ahaa qabiil yacni qofku dhinac kasta aanu cunsuriyad hayn laakiin sharciga hortiisa loo siman yahay mansabku doona ha ahaado markaa dastuurku waxa kale uu sheegayaa inay muwaadiniintu siman yihiin qodobka 8aad kale sinaanta muwaadiniinta inay muwaadiniintu siman yihiin oo waxa weeye aanay midab iyo color iyo lacag iyo waxa aan loo eegin laakiin ay waxay siman yihiin dhinacyo kasta markaa dastuurku waxa uu si guud cadaaladda u sheegaa oo uu aqoonsadaa qofku muwaadin yahay qof kasta muwaadin waxa xaq u leeyahay muwaadinimo ku raadsado maxay sifa sharciga waafaqsan maro markaa dastuurku nidaamka cadaaladda uu sheegayo qof kasta inaan xorriyadiisa sifa aan sharciga waafaqsanayn laga qaadi karin oo ama amar garsooro samaysan ilaa aan helin qofka aan maxay iska xiri karin hadaan markaa dambi faraha kula jirin waxyaabahaas oo dhan xuquuqaha ka xorriyadka oo dhan uu dastuurku damaanad qaadaya waad mahadsantahay garyaqaan cabdirasaaq ismaaciil xasan garyaqaan bal waxaad si gaar ah u dul istaagtaa qodobada dastuuriga ah ee sheegaya in muwaadinku xuquuqaad cadaaladeed uu helo dastuurku wuxuu sheegayaa qofku inuu cadaalad helo waxa ka kooban qodobka 8aad xaqa qofku dacwada u leeyahay inuu dacwoodo lana soo dacweyn karo wuxuu sheegayaa qodobkaasi in qof kasta oo muwaadin sharciga hortiisa uu siman yahay oo waxa weeye sifa sharciga waafaqsan dacwadu furan karo loona soo dacweyn karo isna uu dacweyn karo markaa cadaaladiisa markaan eego dastuurku waxa weeye dee mabaadi guud oo cadaaladda lagu gaari karo ayuu dejiyey markaa waxa weeye markaa dastuurku inkasta waa muhiim in qofku aqoon ka ogaado qofka bini'aadamka markuu xaqiisa ogaado xaqa dastuuriga uu leeyahay maxaan xaq u leeyahay maxaan u leeyahay in xaq wax kasta qofku xaq markuu xuquuqdiisa ogaado buu xaqiisa raadsadaa laakiin taanu xaqiisa dastuuriga aan ogaan waa adagta qofku inuu maxay raadsado oo dacwad ku raadsado dastuuriga maxaa ka mid ah xuquuqda dastuuriga waxa ka mid ah qofka inaan maxay ahayd inaan qofka waxa ka mid ah inaan maxay ahayd xaqa dastuuriga ah in xurmay in maxay sharaftiisa la ilaaliyo in maxay ahayd qofka aan maxay lagu gafino sifa sharci daraan looga qaadin waxa kale ka mid ah in qofku xaq u leeyahay xaqa xorriyadka loo damaanad qaaday inuu wax cabir karo wax maxay sheegi karo waxyaabahaas midhan ayaa ka mid ah aad u mahadsantahay garyaqaane beelaha la haybsooco xuquuq intee leeg bay u leeyihiin cadaalad helaan waa maxay qodobada gaarka ee dastuuriga ee sheegaya in beelahaas helaan xuquuq cadaaladeed dadkaa la haybsooco waxa weeye way jirtaa qodobo taageeraya dastuurka oo dastuurka wuxuu ilaaliyey inkastaan kusoo sheegay hore wuxuu ilaaliyey sinaanta muwaadiniinta in aan lagu kala sarayn midab qabiil lab dhadig maalqabeen yacni in cunsuriyaddu ay mamnuuc tahay qodobkaas 8aad baa reebay oo maxay mamnuucay markaa sideedaba haybsooca iyo takoorka oo kale waxa waa qayr dastuurka ka hormaraysaa waa dhaqan xun oo ay ku dhaqmayaan qabaa'ilka Soomaaliland degan runtii oo dhibaatooyin badan lagu geysto hadday noqoto dhibaatooyinka loo geysto waxaa ka mid ah in maadaama dee magaranaysaa qabiilaadku magaranaysaa ay kala maxay ahayd kala taageero badan yihiin inta badan beesha maxay ahayd gobooyo kale iyo caqabadaha haysta waxaa ka mid ah inaanay isku xidhnayn يعني إمك قبائل ككرر واسكو حدان شروين قبصدان وحدود بقى السماية مركب إنك بيش قبوليو كلا عقبالله يصلح كمان اسكو محرنا أو هدي اسكو حرين ده أي كتشوا السمين الهايين ده بدنا نروح يا أبو دبعتين بضم أي كيف بحران اسكو حرنا تاسوات كانت هنا يلسوا بحويان حد بعانو دبلات ديجان هنا محيد عد كده مقناصة أي تاجرك جويان أو محيد السمال لأن مركب تاجي هاي reer walba waxay keen taas oo hayaan markaasa miisku garacanaya marka cid aan helin dawladda Soomaaliland wax ma siyaasada badan marka waxyaabaha hortaagan waxa kamid ah isku xirnaansho la'aanta waxa kale kamid ah bulshada takooraysa oo kale oo waxyaabaha marka lagu takooro kale waxa kamid ah guurka oo kale iyadoo dad islaam leeyahay
oo waxa weeye diinta islaamka ay muslim nahay oo isku midab isku dhaqan isku jinsiyad isku Soomaali nahay isku deegaan oo wax alla wax lagu faquuqo ama lagu diido magaranaysa guurkooda aysan jirin ayay beelaha kale la degan ay cusubeen oo takoor u geystaan taasina shariicada ka hor imanaysa shuruucdii waddanka ka hor dastuurka kale ka hor imanaysa salaanta muwaadiniinta qodobka 8 marka waxa loo baahnaa xeer baarlamaan oo takoorka mamnuuca oo ka farcama qodobka 8 ee dastuurka xeerkaas waxyaabo badan buu ilaalin lahaa waxa weeye marka sidoo kale waxa kaloo ka mid ah marka garsoorka la joogo kala dhaqaalaha xumaa haysa oo adagtiisay cadaaladoodu u raadsadaan awareness wacyigelin kama laha nidaamka loo marayo in qofka kiismiska loo sameeyo ururkan imka Adam oo kale ayaa u qabtay imka qareen oo maxay runtii ku dadaalaya marka muhiimadu waxa weeye ka bulshahaan in magaranaysa waxa shariicada ka hor imanaya iyo shuruucda dalka ee takoorka in bulshada ay ka deyso wixii faquuqay kala hor imanayaan iyaguna ay isku xid sameeyaan guud oo waxa weeye xuquuqdooda iyo si guud magaranaysa waxooda ay u raadsadaan hadday tahay xagga waxbarashada kale inay iska taageeraan dhinacyo kasta oo magaranaysa nolosha ah ugu dambeyn waa maxay fariinta aad u dirayso hadday noqoto wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliland oo xeerar la abuurayo hadday noqoto baarlamaanka Soomaaliland oo ay jiraan xeerar ku saabsan xaggan cadaaladda oo aan la baas gareyn waa maxay fariinta ugu dambeynta diraysaa fariinteeda aan horta diraya waxa weeye horta dastuurku waxa weeye xuquuqo badan buu ilaaliyay xuquuqu ilaaliyo waxa kamid ah xuquuqda maxay in qofka aan maxay ahayd sharciyadiisa meel laga dhicin waxa kale oo ilaaliyay qofka in hoygiisa la xurmeeyo nabadgeliyo waxa weeye sharaftiisa aan lagu tacadiyin xuquuqo fara badan buu dastuurku ilaaliyay waxa weeye fariinteeda koowaad waxa weeye qofka waxaan leeyahay bulshadeenu inta badan waxa ma akhrido dastuurka akhrido qofka maxaan xaq u leeyahay maxaan xaq u lahayn dastuurku wuxuu sheegay right to do waxaad xaq u leedahay iyo raad waxaan xaq u lahayn waxaad xaq u leedahay inaad codayso inaad dacwooto waxaad xaq u leedahay in maxay aad musharax noqon karto xuquuqahaas dastuurku dishii marka fariinteeda aan u reebay waxa weeye bulshada waxaan leeyahay inagoo diintuna waxay leedahay walaqad karamnaa bini aadanka way karaamaysa diintu waxa weeye ilaahay waan karaameeyey bini aadanka qofna qof kama sareeyo qofna qof waxa ma dheera waxa weeye ilaahay agtiisana waxa maxay loogu kala sharaf badan yahay waa innamal akramakum cinda Allah atqaakum ilaahay agtiisa waxa loogu kala dhow yahay sida loo kala ala kacabsi badan yahay ee loogu kala sharaf badan yahay marka in bulshadu xuquuq ay joojiso takoorka ay joojiso haybsooc ay joojiso waxa weeye shuruucda waddanka la dhowro waxa weeye nidaamka kale cadaaladda loo marayana ay dadku ogaadaan oo qofkii aan waxba haysan in maxkamaddu codsi u qoran karo laga dhaafi karo oo xaqiisa oo dhan waxaan kaga hadhayaa lacag oo inuu isdhiibin bulshaduna ay caawiso qofku hadduu doono ururka qareennada kale u tegi karaa qareen bilaash bixiya ururka qareennadu waxa kaloo uu tegi karaa jaamacadda Hargeysa qaybta baaxisa maxay kaalmaha sharciga hoorisan oo kale u tegi karaa Adam oo kale ayaa ka caawin karta marka meelooyin baa jira qofka gargaar siinaya oo maxay runtii qareen bilaash iyo dacwadooda ama ganacsiga garab taagnaanaya taasoo wala marka meelaha ku xidhnaado qofkuna sifa sharciga waafaqsan xuquuqdiisa iyo xaqiisa ku aad baad mahadsan tahay garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo kamid ah bahda garyaqaanada ee Soomaaliland toddobaadkana noogu martay ahaa barnaamijkan aan kaga hadlayno meherin helidda cadaaladda Adam Academy daawadayaal intaan ku kulmayno barnaamijka kan xiga waa aniga Luqmaan Maxamed Faaraxa duubidii isku dibridii iyo hagaajintii Faad Axmed Kaariye intaan barnaamijkan ku xiga kaga kulmayno waxaan kaga tegaynaa salaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh